kulanti waxaan daawaqday yala halkani waa shabeelle TV barnaamijku waa diiradda shabeelle waxaan hay Cabdisaali Guuli in daawadayaal barnaamijkeena diiradda shabeelle intiisa badan waxaan ku eegi doonaa doorashada galmudug iyo waliba baarlamaanka cusub ee maamulkaasi galmudug oo lagu dhawaaqay iyo sidoo kale baarlamaanka cusub ee galmudug oo doortay gudoomiye ku meel gaar ah sidoo kale waxaan eegi doonaa falanqeyn iyo dood la xiriirta doorashada 2020 ka dhacaysa dhusamareeb iyo doorashadii cadaado ka dhacday sanadii 2015 maxaa farqi u dhexeeyo waraysi xiisa badan aan idinkaaga haynaa arrintaasi la xiriira sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan qaabkii haddu xumarayaan xildhibaanada baarlamaanka tiradoodii rasmiga ahaa ee 89 mudane ma dhammaystiran yihiin qaabkii wax u socdaan barnaamijka diiradda shabeelleha ayaan ku eegi doonaa annagoo inta badan kusoo qaadan doono falanqeyn arrimaha la xiriira doorashada baarlamaanka maamulka galmudug sidoo kale haddii aynu suurtagasho waxaan wareysan doonaa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta baarlamaanka ku jira ee hadda la doortay iyo weliba haalka sida uu yahay magaalada dhuusamareeb qodobadaas ayaan inta badan ku eegi doonaa barnaamijkeena diiradda shabeelle u diyaar garooba haddii barnaamijkan ku dhaafo waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebooka youtube-ka shabeelle TV wagaakeen daawadayaal waxaa inoo soo socdo baarlamaanka cusub ee maamulka galmudug oo doortay gudoomiye ku meel gaar ah balse iminkii haddii aan ku bilaabo maalimadii shalay xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi galmudug waxaa lagu dhaariyey magaalada dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi galmudug ay ku guulaysan lahaayeen ama ku halaagsan lahaayeen intaan dhaarta u gudbin dhaartu waxa weeye dastuuri weeye sharciga islaamku waa dastuuri baa laamidaa qof xaqkiisa ku dhaaranaya inuu ka maqan yahay ama uu xaqila qof ku leeyahay ma jiro laakiin waxaa loo dhaaranayaa xilka laydin magacaabayo adkayn la adkaynayo laydinku adkaynaya intaa weyn ujeedadiisa ku raalli ahaa waxaad ku dhaaranaysaan waa magaci ilaahay idin abuuray idinla xisaabtamaya laxda bilaxda wax walbada adduunya aakhira soo marta hadduu soo marteen la xisaabtamaya maxkamadda ilaahay oon lagu kaa leexayn laguna kaa lumayn waxna ku qarsoomayn baad ku socotaan qofkii xaq ku dhaarato oo istay u dhaaratay u fulida waa guulaysatay ummaddeedana waa badbaadisay qofkii ku dhaarata wixii ay ku dhaaratay waxaan ahayn samaysana iyadii jeebkeeda weyn insha allahu hadda waxaan bilaabaynaa dhaartii hada dhegaystay hadda loo dhegaysto adinkoo xildhibaanadiiya baan idinla hadlayaa idinla qeynayaa kelmada meesha ku taalla waxaan ku dhaaranayaa adigaa hadlaya oguu qof walbow waxaan ku dhaaranayaa magaca ilaahay in aan xilkayga u gudanayo si daacad ah oo danta diinta dadka dalku ku jirto dhowrayana dastuurka dowlad goboleedka galmudug iyo kan qaranka iyo shuruucaha kale ee dalka assalaamu calaykum waxaa gelinkii dambe maalimadii shalay dhuusamareeb lagu dhaariyey 27 xubnood oo ka mid a 38 xildhibaan ee jimcihii magacyadooda lagu dhawaaqay magaalada dhuusamareeba xildhibaanada la magacaabay kana maqnaa munaasabada dhaarinta ayaa waxaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan
magaalada oo samareeb loogu dhaariyay marka ay safarro ay uga maqnaayeen xarunta maamulka galmudug sida uu sheegay gudoomiyaha gudiga farsamada Cabdinaasir Geelle Cilmi. Maalintii shaqadan la bilaabay waxaa laga shaqeynayay waxay ahayd wax isku soo jiidid galmudug la wada leeyahay galmudug la isla ogol yahay galmudug nin walba oo dareemaya inuu reer galmudug yahay galmudug nin walba oo dhinaciisa ka difaacanayo ciidana aysan ka xigin ciidana aysan ka lahayn taa ayaa waxay ahayd midii naga qaadatay waqtiga dheer oo ilaa lix bilood la soo dhaafay bishii toddobaadna hadda aan galnay intaas ayaa laga shaqeynayay marka arrintaas u dhabar adeegideeda iyo guunka gaaristeeda waxay tahay sharaf iyo karaama ayay waxay u tahay ummadda reer galmudug oo dhan meel kasta ay joogaan mana aanan maanta joognayn halkan haddii aan saas la yeeli lahayn oo aan la isku soo dhadhawaa lahayn oo aan meelo fara badan oo la iskaga dheganaa la iskaga fuqi lahayn meeshan maanta aan wada joognay innagoo wada faraxsan innagoo aan cid naga maqan reer galmudug haddaannahay aysan jirin ma aanan imaaneen marka arrintaas waxay mudan tahay in si gooniya loogu xuso buugaga taariikhda ee reer galmudug in annagoo is-ogol iswada wadana isku meel u jeedna galmudug aan iska wada dhex aragno oo miraayad noo wada ah ay jirto inaan halkan kasoo gaarnay waa arrin mudnaan iyo bogaadin iyo in la dul istaaga muda taas markii aan ka soo tago waxaan rabaa inaan si kale oo mahad gooniya aan u celiyo dadkii sida qaasa oo farsamayaqaanada ama guddigii technicalka ama cid kasta oo hawshaas qayb ka soo qaadatay si farsamayaqaannimo ah oo wasaaradda iyo guddiguba ay ugu horreeyaan ayagana waxaan leeyahay waa mahadsantiin mahad gooniya ayaan u celinayaa waxaan mahad gooniya u celinayaa odayaashii dhaqanka ee reer galmudug ee ilaa shirkii dib u heshiisiinta ilaa maanta aan joogno hawshaas ayaguna ku jiraan ayaguna mahaddaas goonida ayay leeyihiin waxaan rabaa marka sida aad la socotaanba maanta waxaad tihiin aadna noqon doontaan wax yar kadib markii dhaarta ay dhacdo baarlamaankii labaad ee dowlad goboleedka galmudug wax badan ayaa dadka soo kala gaaray wax badan ayaa maaragtay laysu soo maaragtay yara maaragtay laysu soo gacan maroojiyey wax badan ayaa maaragtay waxooda qof baraalle ka ahayn laga yaabay in lagu sameeyey waxaan ogahay anigu guddiga aan madaxda ka ahay oon guddoomiyaha u ahaa cid hadda aan xarash u haynin waxaa laga yaabaa inay ka tahay intiinaan meesha fadhisan waayo intii kaloo dhan waxaa laga yaabaa inaysan ku qanacsanayn amaba ay si uun maaragtay nin walba oo u jeclaa inuu baarlamaanka uga mid noqdo laakiin intii naan aada noqoteen intii calafkana u yeeshay kana soo shaqaysay inay noqdaan iyo ciddii odayaashiina ay idiin garteen inaad noqotaan baarlamaanka labaad ee galmudug marka intiinaan si gooniya ayaan heshiis u nahay marka waxaanan codsanaynaa ka guddi ahaan iyo ka cabdinaasir ahaanba in bal la iscafiyo wixii war iyo wacaal layska soo sheegay adduunku waa iska gaabiyahay in laiscafiyo oo maaragtay ay noqdaan wixii dhacay waxa la yidhahda canaab ceel ama maaragtay candhuuf walaal inay noqoto ayaan ka codsanaya ka baryayaa oo aad saas nagu qaadataan ama aan isku qaadano wixii adinkuna aada sheegteen wax badan waaba sheegteene maaragtay annaga xagganaga waxay ka tahay anoo odayadii saaxiibada ah lagu codu ku hadlaya cafis ayay naga tahay adigana waxaan ku codsanaynaa bal inaad nacafisaan laakiin waxaa asal ah inaan annagoo iswadanna oo aan wax xumaan iyo dagaal midna naga dhexeen oo reer galmudug wadanahay aan maanta halka wada joogno ayaa maaragtay sharaf weyn ah dabcan idinkagama sheekeyn iyo mas-uuliyadda idin saaran iyo waxa la idinka sugayo waxaad qaadeen ammaano ay diideen cirka iyo dhulka laakiin waxaa ma laha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula waa dee bini aadamka iska jecel mashaakilka iyo shiddada mas-uuliyaddaas cirka dhulka diideen ay dul saaran waxaa ogaataan waxa aa maanta samaysaan waxay muuqaal iyo muraayad u noqon doontaa caruurtiina iyo reer galmudug waxaana la hortegi doontaan allihii cirkii dhulka samaystay oo maalinta qiyaamo qof walba weydiin doona wixii uu adduunkan ku soo sameeyey wacdigaas in badanna waa laydiin sheegay haddana aniguna wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuuminiin si uun aad u xasuustaanaa idiin kugu sheegaya waad igu ogtihiin waxaan rajaynayaa inaad mas-uuliyaddaas ilaahay uga cabsataan ku ceel asuurtaan ummadda reer galmudug ugana soo dhalaashaan si sharaf iyo karaami iyo gobonnimo leh intaas ka bacdi marka waxaan gelayaa inaan liiskii baarlamaanka labaad ee galmudug aan maaragtay waxaa la yidhi hilmaan hadalku ma jiro macnaha waxaan
مرنا با مارتي عن كحوم هاي آدم أنا وعذور دارنا يعني إن أنا أم هاد علم مارتي عن حسين عيد مادي نوقش شقينا نبت جليدي عن أنت زوجي كسرنا نوريني وقت جي هرقي هبين أسود جيدين وحي مناعين إن أي مارتي شرفت إيو مهرنقة إيو أمان تركوا بدعيو إيشان وهلمان هذا لكم مجرو إقرار لهذا ما هذا كوبات يطلبات يتسد حاد وحمد جيدين إياه وحوى ما هذا قولي أيام جيدين إياه وأنا ماسيهم رالين هيقا هذا مرك ما هذا نقي دمعا واحد عدين لسير سفر سفاي وهل هل يلاصي الشيء لما وضح سكرة أنا حسنا يا دكتور سلام تبدي وحوى فعلا أنك جيدين نور بمجع إسيا مقام كيسو كسلامي نكاسا ورسوكم ما هذا نقاس وحاسيب قولي وما هذا نقايا صاحب بدأ أنسى صور شقيني، ووقتي أنا أنسى صور قادني، وما ركتي عن كود شقيني نديبوا سيدا مع مقابلات الجل مدوك، وهاي جودة وزارة أريمه جودة هلا بذا بق، ما حد جوني يا أيان وعلي يا صاحب بق أصبرني، شغل عرق وإم بدن أوضح كم إذا لقي يعني إنسان أيقون سوت سرت ما يسكر، أيان أنسى صور قبنا أيقون ما حد جوني وعلي يا marka labadaas qodob waxay ahaayeen hilmaan aan hadalka ku jirin wasaaruhuna uu isku dhabar jiray oo juhdigiisa uu ku bixiyay wax kasta oo galmudug ay ku dhismi karto waxaan u mahadcelinayaa sanatarada iyo xildhibaanada ay hor fadhiya qaarkood qaarna maqan yihiin oo cid kasta ay marqaati ka tahay dadaalka ay ka geysteen daadbixinta hannaanka doorashada galmudug iyo dib u heshiisiinta aad baad u mahadsantihiin adigii inta kale waxaan maqan waxaan u mahadcelinayaa odayaasha dhaqanka xeer beegtida galmudug oo ayaguna juhdi fara badan ku bixiyay ilaa haddana u fadhiya inay dhisaan golihiisa sharci dejinta soona xulay golaha sharci dejinta ee maanta fadhiya qaarka kale oo soo haleeli doonana aan ka sugeyna inay la soo gudbaan waxaan u mahadcelinayaa culimaadinka ahlus sunna wal jamaaca iyo madaxdooda oo juhdi weyn ka geystay in dib u heshiisiin rasmi ah laga gaaro galmudug dowladnimadu ay dhaqaaqdo waxaan u mahadcelinayaa شعبك يا قيبها كلا دوان الجلمدوك يا قف والبا قيبتي وكجستي أذ بعد منها سنتين إلهي سبحانه وتعالى أجل حسناتها إن كسيه ومد الجلمدوك إمه المام دونت أنت أمرك إن كجد به جد جا معمول بسيد الجلمدوك وحال وحال يا جلالة لو مقعبي سقال في أكتوبر سنة كي هرة إنه أذ أفق يا هالمودينة وصدح بلاد واي مدد صدح بلاد قالوه أما جدي وحه جامينا يا هنان دارشة وهؤلاء بدن وهاي بملكه هيني وحنكسر باللوني ديوان جلنت يدجنت أضياش لقنك ما أنتنا وحي وحي مري صدارنت يا رسمية أنت بارلمانك وحيا الله فربنا أنت أودي حي الله سوق بتاعه فربنا واجرن حول بنوتين وحن ربع هذا الكيج فرتان ويا إنهم كفوا هذا مرة وحنكسر أورنا يا waxaan inkugu hambalyeynayaa marka koobaad in aad si rasmi ah uga mid noqonaysaan daqiiqada gudahood marka la idin daariyo sharci dejintii labaad ama golihii labaad ee sharci dejinta dowlad goboleedka galmudug hadda waxaad ku fadhidaan 77 waxaan diiwaan gelinay 85 waxaa dhiman 4 xildhibaan oo aan sugeyna in ay soo gudbiyaan odayaasha dhaqanka ay khuseysay adu ilaahay ila wixii bari ka damay waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan aqal buuxa oo dhameystiran waxaad xildhibaanna u tihiin galmudug oo ay ku xeeran yihiin duruufo fara badan oo xogaal u tihiin maanta laga bilaabo mas'uuliyadda galmudug adinka ayay idinku wareegaysaa galmudug waxay u baahan tahay sharci dejin aqoon leh fulin tayo leh iyo sharci ilaalin xoog leh waxaan idin dardaarmayaa hadalkayga ugu dambeeya laba kelimo galmudug ilaahay uga cabsada waxaan inkaga baahanahay hawl karnimo xildhibaan iyo hufnaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh baarlamaanka galmudug oo ka kooban 98 xubnood ayaa shalay magaalada Samareeb lagu soo bandhigay liis ay ku qoran yihiin magacyada 38 ka mid ah iyadoo tirada yar ee ka harsana lagu dhawaaqi doono marka ay odayaasha dhaqanka soo gudbiyaan magacyada xildhibaanadaasi maqan munaasabadda lagu dhaarinayo xildhibaanada cusub ee baarlamaanka galmudug waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale
دارنتان xilibanada ayaa waxa ay ku soo aadaysaa xili soo tarayaan qiladaan ka dhalatay ku dhawaaqista maalmada Jimcaha lagu dhawaaqay magacyada xilibanada cusub ee maamulka galmudugga odayaasha dhaqanka ee beelaha galmudug qaarkood ayaa waxa ay suluugsan yihiin qaabka xiligan loo maray soo xulista xilibanada baarlamaanka labaad ee galmudug ayaa kulamo ka wada magaalada Dhuusamareeba sidoo kale waxa ka soo horjeestay haweenka galmudug oo ku andacoonaya in aan laga siinin baarlamaanka qoondadii haweenka ay ku yeesheen 130 dhanka kalena madaxweynaha xilkiisa sii dhamaanayay xaaf oo isna si adag uga soo horjeeda xilibanada looga dhawaaqay magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in la xisaabtami doonaan cidii ka dambeysay arrintaasi. Hadda marka laga hadlayo dhaarinta xilibanada maalmada shalay la dhaariyay ayaa dadku waxay is weydiinayaan doorashada hadda dhacay sanadkan 2020 ka Dhuusamareeb ka dhacay waliba doorashadii cadaado lagu qabtay sanadkii 2015 ee lagu doortay baarlamaankii ugu horeeyay ee maamulka galmudug ayaa hadaba si aan wax badan uga ogaan farqiga u dhexeeya labadaas doorasho ayaa wariyeen Xasan Weli waxa uu ku wareystay Sheikh Umar Mahad Alle oo kamid ahaa gudigii qabanqaabada doorashadii cadaado ka dhacday sanadkii 2015 kaas markaana kamid ahaa xilibanadii baarlamaankii koobaad ee maamulka galmudug waxa uu weydiiyey markii ugu horeysay farqiga u dhexeeya labadaas doorasho aad u mahadsantiin in waad inkaga mahadcelinaa waqtiga aad nasiiseen in markaan is barbar dhigno sid aad hore u soo sheegtay aniga kamid ahaa dadkii soo dhisay galmudugtii hore ama galmudugtii koobaad runtii markaan is barbar dhigo waxay yihiin process si hufan oo boqolkii boqol loo dhiso waa kii hore ma dhihi karo laakiin markii kan loo fiiriyo qaabka hadda loo dhisay runtii anoon iga ahayn mucaarad anoon iga ahayn wax kale wax la isku qaban kara maaha haddaan in yar ka soo qaado waxaa jiray waagaas guddigii farsamada ama guddigii doorashada halkaas jooga foomka xildhibaanada oo ay bixinayeen odayaasha dhaqankan foomka ku wareejinay gudoomiye xalimi yare ilaah khayr siiya maamulaysay oo guddigaas gudoomiye u ahay wuxuu haysan karay odagu foomkaas ugu yaraan qofka ilaah aan hadda diray soo buuxinayo soo xareynayo waa gooni isbuuca loo ogolaa inuu haysto oo la tashi la sameeyo odayaashii kale qabaa'ilkii dadka murashiciinta laftooda oo u tartamay xildhibaanada marka wuxuu ahaa process degan runtii si fiican kusoo bilowday ma dhahay boqolkiiba boqol uu ahaa sidii la rabay meesha hadda kan ay dhacday in guddigu ay hayaan ayaku foomka xildhibaanku usii qoran yahay odaga ay ka saxiixayaan waxaa kaloo dheer intaas waxaan arkay aniga nin oda ah oo odayaasha dhaqanka oo xareysan ka mid ah hadda aanan rabin inaan magaciisa sheego halkan Dhuusamareeb aan kula kulmo wuxuu ugu yiri laba xildhibaan ay ahayd inaan saxiixo waa xareysanahay waxaan joogaa xarunta shiirka leh labadii xildhibaan oo ahayd inaan saxiixo beeshayda laba xildhibaan soo baxday aanu jooga meesha oon saxiixin waxba listi ku soo baxday oo la soo guddiga soo shaaciyay waa weydiiyey waxaan arkay adiga marka maxuu yahay dowrka aad meesha u joogto wuxuu ruuxan dhahan sheegan garan waayo haye maxaad samaynaysaa odag odaga sheekadan dhex marta rabaa inaad kaga sheekay wuxuu leeyahay ma hadlay maxaan u hadlayn laba arrin aan u hadlayn waa mare waa beel iyo qabiil waxaan odaga u ahaa xildhibaanadina waxaa laga soo xulay beesha iyo qabiilkii aan odaga u ahaa maadaama dad kale la soo dhiibo odayaasha iyo qabaailka ii soo dhiibeen laba kalena dowladda ay qoratay haddaan labadan ka daba qayliyo qabiilka waxaa ka imaanaya iska hor imaada carqalad iyo labo dowladda soomaaliya shaqada wadatay hadda sida uu yiraahdo kugu sheega dowladda soomaaliya shaqada wadatay danaha aan dowladda ka leeyahay inaan waayaan ka baqa meesha horta ummadda ay joogto iyo meesha hadda la marayo saasay kala yihiin waa gartay waagaas meeshaan joognaa okay soo dadka qaar hadda wareysigaaga daawanaya warkaagana dhageysanaya soo ma arki karaan nin wixii isagu xubinta ka ahaa oo ka tirsanaa ammaananaya wixii uu ka maqan yahay caynaya ama afligaadina horta ina caayo ma rabo aniga hadda Dhuusamareeb aan joogay waana sii jooga haddii alla yiraah anoon xildhibaan ka rabin dhismahan hadda way ogyihiin qabiilkayga iyo mujtamaca asxaabtana iyo kulligood inaan xildhibaan raadinayn kursi aanan ka raadinay hadda galmudug laakiin waxaan rabaa galmudug hagaagsan
oo reer galmudug wada leeyihiin waxaan aaminsanahay galmudug qof cid iga lahayn walaa dowlad dhexe walaa khayrkeed waa sababta aan u joogo una joogi doono waxaan rabaa marka galmudug hagaagsan inoo soo baxo weli kama rajo dhigin in galmudug ay rajo leedahay oo ma qabo habka dowladda ay u dhigtay iyo sida shaqaalayaasheeda u qoratay iyo sida xafiisyada dowladda dadka shaqeeya looga dhigay xildhibaan inay u dhimato ma qabaan sidaas dadka shaqaalaha dowladdu waa qabiil ka soo jeedaan soo xaquma la inay xildhibaan noqdaan ma xaq u leeyin laakiin shaqaalaha xafiiskaada ka shaqeynaya inaad beeshi beeli Soomaaliyeed oo yaasho dhanka dhinac laga maro xildhibaan laga soo dhigo waxaas leeyahay okay hadda baarlamaankii waa la soo xulay waa la dhaariyay shalayto la dhaariyay 77 kamid la dhaariyay marka aad fiiriso misleedahay baarlamaankani kuwii hore waa ka fiican yahay horta baarlamaankan waa fiican yahay waa xun yahay intaan la dhihin aniga waxa aan fiirinayo maahan shakhsiyaadka maaha waa habka wax u socdaan iyo nidaamka uu ku yimid nidaamku ma wanaagsani laakiin waxaan isleeyahay dadka soo baxay waa dhalinyaro oo dhalinyarada u badan waa dad reer galmudug ah waxaan isleeyahay ma noqonayaan habka laga rabo oo ah hebel u coday anaa kusoo saaray waxaan rajaynayaa in baqdin badan ka qabta hadda xilibaannada meesha joog mise waxaad isleedahay waxay ka shaqeyn karaan runtii aniga rajo badan ka qabaa inaysan noqonayn habkii loo soo xulay habkii loo soo saaray inaysan ku shaqeynayn oo ahaa anaga noo daneeya waxaan mucaarad ah in galmudug ka soo baxaan ma rabno mucaaradkan waxaan rabaa marka mucaarad yaa galmudug mucaarad ku ah rabaa inaysan midina ma si guud dadka soomaalida ah gaar ahaan dadka galmudug walwal badanay qabaan marka dadka magaalada la sheekaysato waxay ku leeyihiin inagu waa dhibtoonay oona qabateena muddana saarneyd maamulkeennu waa kala daadsan yahay waa rafaadnay waxay taagan yihiin waxay kala fadilayaan dadka sharaxan salahan waxay ku leeyihiin musharaxa dowladda waa inaan raacna si aan uga baxno dhibaatada markaad weydiisid musharaxa mucaaradka waxay ku leeyihiin dhib badana aan kal marka maxay tahay farqiga u dhexeeya ama in la turxaan bixiyay u baahan tahay muxaafidka iyo mucaaradka inay madaxweyne noqdaan arrintaas aada u mahadsantaa horta mucaaradka galmudug ani waxaan u arkaa dowladda dhexe inay mucaaradka galmudug tahay waana sababeyna mucaaradka muxaafidka yaa mucaarada yaa muxaafid usoo noqon doonaa laakiin mucaaradka galmudug waxaa ah dowladda soomaaliya weliba madaxa dowladda dhexe ah dowladduna inaa jamciya maaha waxay ku yihiin galmudug cadaadii deganeed fadhigeedu ahaa halkan dhuusan reebna waxaa deganaa maamul yara maamulka gobolada dhexe galmudugta cadaada deganeed xaafa madaxweynu ahaa waagii dambe cabdikariin markuu meesha ka baxa soo shan bilood madaxweyne ah yaa isla cadaada hotel ku yaala dowladda abaabushe oo madaxa dowladda dhexe abaabuleen ay waxay ku qabteen baarlamaanka qaar ka mid ku shireen waxay dhahen xilka ka qaada madaxweynaha horta mucaaradka galmudug halkaasuu ka soo bilowday waa laga soo gudbay xaaf waagaas in sidaa lagu bixiyaa la rabay ilan nidaamka jira qofka duminayo ka hor imanaya mucaarad soo maa nidaamka galmudug dowladda dhexe horta saasay mucaarad ugu noqotay waxaa soo baxay wax la yidhaahdo xaaf waa ka soo badbaaday waxuu galay mada la yidhaahdo madasha dowladda goboleedyada waa la soo socday halkaana la yimid galmudug waa midowday dhuusan reebaa la yimid maamulka gobolada dhexe iyo galmudugti way isku darsoomeen hal maamulo fiicanoo runtii dadku arkaya inuu macno leeyahay aa meesha ka soo baxa madaxa dowladda dhexe waxay yidhahdeen markaan fiirina danteennu kuma jirto halkaana waxaa laga qaaday guddoomiye baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka cadaada dib loogu celiyo oo dowladda ka soo gurtay halkaan soo degta markaasaa la yidhi iyadoo wiibla la maraayo wadiiqad xun oo la leeyahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dantooda kuma jirto labadaa nin oo qabiil loo maraayo laleeyahay kuwaan isku reerna sidaas loo maray anta la kaxeeya cadaada la geeyay mucaarad soo maa mucaaraday ku abuureen galmudug madaxa dowladda igama ahan runtii igama ahan been igama ahan waa la baari karaa histories waa la fiiri karaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha qaaday madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye baarlamaanka cadaadaa la geeyay galmudug waa lagu kala jabiyey mucaarad halkaas laga soo abuuray waa la soo dhaafay waxaan rabaa dadka u heystay in madaxa dowladda dhexe maanta galmudug har u jiide inaysan arkin har loo wadin inay arkaan inaan har loo wadin sababtu shalay maamulkii cagadhigtay halkan istaagay sababta loo qaybiyey ee iyadoo wadiiqad dariiqad qabiil la maraayo guddoomiye baarlamaanka iyo la kaxeeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka ee la kala jebiyey maxaala dhalaydii reer muduga oo haddaan soo dhalanay oo qolo kaloo fiican noqdeen madaxdii shalay saas u gashay meeshaan oo ay leeyihiin maanta qolo fiicana u keenaynaa shalay maxaalaan wada soo dhalanay miya xaala dhalaydaa reer mudug moogta horta mucaaradka kaas waay markaan usoo laabtay yaa mucaarada iyo yaa muxaafida qodobka dhahaya oo iyo muxaafidka u roon madaxa dowladda hadda joogta waqti aada u yaraa u dhima maanta murashaxay wataan murashax madaxweyneay wataan murashax maahan weliba qaab magacaabis oo kale waayo qofka ay wadaan markii baarlamaankiia loo qoray wax kastaa loo sameeyey iyo guddoomiye baarlamaanba labadaasaa la wadaa in sidaas lagu dhisaa la rabaa
بري هذا ماشى كتجان وحسنة كله وأم بكيرة كده ماني وقت جودي كون أي هل كان أوجه تجان أو أركان هذا إني صدقت كرابين إن صدقت كده إني ربان أوجيهين صدقت كواحد سواد دورتان دورتان إديه لهاي برامك واحد إديه لهاي بلاها كي ما أدري قلمه لكن سبب تشغال ياش اللي سووا ده حبيس صدقت كلو جسوا كحين أيه هل كان لو كين أيه لو ليه هبل يهبل دورته وحواي هبل يهبل لأوجيه إني صدقت كان رابين لكن لو أركو هذا أيك وأركان هذا دور ده وأركان يدنه هذا كهلا يا إن كهلا يا إنك لو واحد كله ما ده حاس مركز صار لو قصبة صدقت كله قصبة أدري قلمه ده مركز بري ماشى كده جان ووقت جود ده ما هذا ما أيكم اللي دقن كأنه وان قانو نيك حلك سوق بتاع معارض ونقا دقن سوالف وبرنا موكته مركي معارض قان هلك استاجان كون مكواسي دبل استاج دوانان مس الدول دعسبي لشقين دوانان كو إيمان تهلك عن لقول الصي تاسو حان أركان مركي أنا إن معارض مركي معارض كي أيك سوق بلابين دولة دحيح إن ولي معارض كلا إن قلمي قوة تجان أيك وقت يصير دمانا مركي قلمي وحرب أنا توصل والله فيري ورني كمان تدول دان دي معارض كوأه أو مدحونا كهرباء قلمي ميا بري معارض نقون دواني مسا كان هذا لو هذا معارض نقون دون مركي نمك هذا جوجي ماشي كتاجا مركو حنا معارض نمد لفتي أنا قيحنه معارض كو إن قف معارض إن لدورته وحد معارض أو معارض كتير سال إن قلمي ذم الحين لو قديم ما هو قديم كتير قلم إن أنا وحارك معارض محافظ كان فيرين هذا سويت معارض محافظ بيس لو صل المجر حسبيه رسمي أنا مجرى وحاس ليه قف ك معناها له وإلهنا أقدره إن قال من رودرت أو لقى جد بقذف كأ دولد واحد وطاهر بناء معارضها لسك إلاله دولد ده وقته نمك ما دحين دولد ده وقته وصير ده معنا إن هذاك قال من قوة تجاين هذا كهرنا وحق روح بدل ما هين مرك ولي يبك هلا وأفر سنة سيد يبقى قال منه إني ما أنت تجاين ده تكون أقول لك نقولي هنا أركان تحسه أنا كذبوا ما قرتي وقدم بنتي محيطها مسج كأما فرنتا أدريسو مدري رجل مدوك يدك سومالي ده كداونه. رجل مدوك وحن أدرى إن مركبك وبعد رجل مدوك واد وادفتوه ذين. ما مول فشل ما ياكو صار ده. سوق بصدق. سوق حكومة. ما مول عشقينا أفر سنة وقتي كبدنا سوجرة. رجل مدوك ما أنت وحبه بهينهن أم بهن بورصة إيو. العق إيه ملحونة لسكدة بوضو أم بهن. رجل مدوك. أنت كل أحد العق إيه ملحونة لسكدة بوضو. ده هو ذا كف كران. ولا لها ولا ترتمى وضد وضد وناكسني أنت اللي سكدة يو هبل الدولة ضد يي الدولة المسالح اللي كهلا مسالح الدولة اللي جهر ما جرتها مرة تالي مسالح هرول لقمة سهليني إن الدن هو ذا كيف فكره أدو سوتشيدين لها waaga ka inta wadiyaal wali waxa daawanaysan barnaamijka dirada shabeelle wuxuu idin kaga imaanayaa xaruntiisa oo ku leeyahay muqdisho wali waxaan hubin jirnaa arimihii galmudug ee hadii aan iminka eegno baarlamaanka cusub ee galmudug ayaa waxa uu doortay gudoomiye ku meel gaar ah xilibanada cusub ee baarlamaanka labaad ee galmudug ayaa maanta waxay kulankoodi ugu horeeyay ku yeesheen magaalada Samareeb ee caasimadda galmudug ayagoo doortay gudoomiye ku meel gaar ah xilibanada galmudug ayaa gudoomiye ku meel gaar ah waxay maanta u doorteen xiliban Xasan Keenan Xalane oo ah xiliban xiligan ugu daada weyn baarlamaanka cusub ee galmudug oo u badan dhalinyaro kulanka xilibanada galmudug ayaa maanta sidoo kale isagoo soo xulaynaya gudiga doorashada ee nidaamiyaal hanaanka ee u dhacaysa doorashada gudoonka baarlamaanka ee galmudug gudoomiyaha ku meel gaarka ee baarlamaanka ee galmudug xiliban Xasan Keenan Xalane ayaa waxa uu xilkan hayn doonaa ilaa xilibanada ka dooranayaan gudoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada maamulkaasi geesa kalena gudiga doorashada gudoonka baarlamaanka galmudug ayaa xog aan helnay tilmaamaysa in ka kooban yihiin 15 xubnood oo ka kala yimid ahlu sunna iyo xilibanada kale ee odayaasha u soo xuleen 6 xubnood ayaa waxa qaatay ahlu sunna oo gudiga ku yelan doonto halka 9 xubnood ay noqon doonaan xilibanada kale ee ka yimid dhanka beelaha kale amaanka magaalada Samareeb ayaa aad loo adkeeyay waxaana si dardar leh loo Samareeb uga socday u diyaar garowga yiloolanka adag ee loogu jiro ku guuleysiga
kursiga ama gudoonka baarlamaanka labaad ee maamulkaasi galmudugga hadda ayaa waxa la dareemayaa in musharaxiin badan ay qoraansanayaan qaabkii ugu guuleysan lahaayeen in ay noqdaan gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi galmudug idoo dhowaan la filayo in guddiga marka ay shiraan isla markaan ay soo saari doonaan xilliga la qabanayo doorashada iyo weliba waqtiga musharaxiinta ay soo gudbinayaan liiskooda idoo dhowaan la filayo in kulanka ugu horreeyo xildhibaanada ay ka jeedi musharaxiinta guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulka galmudug u tartamay in halka ay khudbooyin ka jeediyaan isla markaan ay kusoo bandhigaan waxqabadkooda wixii haddaba kusoo kordho arrintaani waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeenna iyo wararkeenna TV-ga Shabeelle hadda ayaa waxay muuqataa in howshii baarlamaanka maamulka galmudug ay bilaabatay isla markaana la filayo inay kusoo gabagabowdo in madaxweyne ay doortaan maamulka galmudug xildhibaanadani iyadoona la filayo in xildhibaanada kale ka harsan maalmaha soo aadan la soo magacaabo isla markaana ay soo xulaan odayaasha dhaqanka wixii kusoo kordho xaaladda galmudug waxaad ku daawan doontaan wararkeenna iyo barnaamijyadeenna qodobkaas ayaan ugu dambeeyay barnaamijka diiradda Shabeelle oo gabaahantiisa maanta aan ku eegaynay xaaladda iyo sida wax uga socdaan usmareeb iyo weliba doorashada guddoomiyaha kumeelgaarka ah ee baarlamaanka maamulkaasi galmudug ee doorteen iyo weliba guddiga doorashada ee guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulka galmudug oo ka kooban ilaa iyo 15 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka galmudug wixii kusoo kordha iyo weliba guddigaani oo aan la xiriiri doono waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo weliba wararkeena dambe hadduu la idmo waa anigoo cabdisaali guuleeda iyo bahdii Shabeelle TV oo siyaasi nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Thank you.